4 carruur ah oo 2 wiil iyo 2 gabdhood oo walaalo ah baa miro u doontay miyiga baa la yidhi. Intay maqnaayeen baa reerkooda ka guuray meeshii ay degganaayeen. Markii ay soo noqdeen bay reerkoodii ka waayeen meeshii. Fariido baa la oran jiray gabadha ugu weyn carruurta, waxayna ahayd gabar waxgarad ah, sidaas awgeed baa loogu bixiyey Fariido. Raadkii reerka bay raaceen carruurtii, kadibna kaymo cidlo ah bay ku fogaadeen oo ku ambadeen. Waxay socdaanba waxaa u muuqday aqalo meel ka dhisan, kadibna way ku soo leexdeen oo is yidhaahdeen biyo iyo cuno weydiista reerahaas. Dadqalatadii dhegdheer baa lahayd aqaladaas oo qabsatay carruurtii markii ay u yimaadeen. Carruurtu dhowr biri waxba ma cunin oo gaajo bay la weydoobeen. Dhegdheer cuno iyo biyo bay siisay carruurtii si ay u cayilaan kadibna ay u qalato. Maandhay orodoo xaabo ii soo gur aan cuno idinkugu kariyo bay dhegdheer ku tiri Fariido. Yeelay eedo, walaalkay weyni ha iraaco oo ha i wehliyo bay tiri Fariido. Waayahay ee ha fogaanina soona dhaqsada bay tiri dhegdheer. Markii ay Fariido iyo walaalkeed tageen bay wiilkii yaraa qalatay oo beerkiisa karsatay. Cadbeerkii ah bay dad qalatadii xoog ku cunsiisay gabadhii yareed, intii kalena iyadu cuntay. Gabadhii way garatay in waxaa la cunsiiyey yahay beerkii walaalkeed. Huuna beer walaal qaraaraa bee tiri iyadoo yaaban. Kadib dhegdheer gabadhii yareedna way qalatay wayna karsatay. Fariido iyo walaalkeed sooma noqon ee way ka carareen dad qalatadii. Midkoodba meel ayuu u cararay si aysan dhegdheer uga daba imaan oo u soo wada qabsan labadooda. Fariido iyo walaalkeed waa kala lumeen oo iswaayeen. Waxay orodaba Fariido waxaa ka hor yimid libaax dadqaad ah oo fadhiya waddada ay ku carareysay. Fariido geed dheer bay ka fuushay libaaxii. Libaaxiina geedkii buu hoos fadhiistay si uu u qabsado oo uu cuno markii ay soo degto. Fariido walaalkeed meel kasta waa ka doonay, berto badan buuna goobayay walaashiis. Raadkeedii buu helay berigii dambe oo uu raacay, wuxuuna arkay iyadoo geed saaran libaaxna hoos fadhiyo. Kadib dab ayuu geedkii hoostiisa ka shiday, libaaxiina dabkii ayuu ka cararay. Kadibna ayada oo wada jira bay israaceen, dib ayayna u wada midoobeen walaalihii.